asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegeystayaal wanaagsan meel kastoo aad ka maqlaysaan ku soo dhawaada barnaamijka caawaysiin caawa iyo daljar waa habeen talaada arbaca soo galayso taariikhduna ay ku beegan tahay 29 maaj sanadka 2022 barnaamijka waxaa dhegeystayaal soo gudbintiisa idiin saashay shirkada isgaarsiinta ee samtel qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka hayland oo ka hadlay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin dadka reer guraaga ah ee ku sugan gobolka hayland xilli abaar badan ay ka jirto deegaankaasi maamulka koonfur galbeed oo ka mid ah deegaanada ay saameysay abaarta waxaa lagu amray mas-uuliyiinta koonfur galbeed inay iska kaashadaan ka shaqeynta maaraynta abaaraha daba agaasimaha guud ee madaxtooyada koonfur galbeed ayaa ka waramaya boosaasana sicirbar ay la circirayaan bulshada iyo lacagtii shilin soomaaliga oo aan shaqaynayn ayaa bishan barakeysan in ramadaan ay ku soo beegantay haddaba waa sidee ganacsiga suuqa magaalada buuhoolde waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynaya xildhibaan maxamed cabdulaahi keese oo ka mid noqday baarlamaanka cusub ee baarlamaanka ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada buuhoolde kulan tacsiya duco ayaa loogu qabtay magaalada muqdisho xildhibaan aamine maxamed oo ku geeratay qarax ka dhacay baladweyne madasha baadigoob oo aqoonyahanno kala duwan ay ku mideysan yihiin oo sheegtay inay ka shaqaynayaan ka saaridda dalka dhibaatada jirtay weliba in baarlamaanka soomaaliya ay soo dooraan hoggaan dalka samata bixin kara iyo aqoonyahan magaalada garow kusoo bandhigay raadadka boqortooyadii reer saba ay ku lahaayeen puntland qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa anigoo m c i ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka caawi daljir u diyaargarow isagoo faahfaahsan shirkadda caalamiga ee samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casriya internet xawaarihi si aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban adeegga internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo mb oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah aynu gudagan lahay guddoomiyaha gobolka hayland saciid xuseen irbad ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haatan ay wajahayaan dadka reer guraaga ee ku sugan deegaano hoos yimaada gobolka hayland halkaas oo ay dad deegaano kala duwan ee kasoo naqraacay roob sanadkii hore ee qabtay halkaasi ay ku sugan yihiin iyadoona gebi ahaanba ay deegaankaasi ay ka jirto abaar daran kadib markii naqii halkaasi ay dhammaadeen dadka meelo kala duwan isaga kala yimidna ay wajahayaan xaalad adag haddaba wariyahana daljoog ayaa wareystay saciid xuseen irbad guddoomiyaha gobolka hayland waxaana uu ka waramaya xaaladda guud ahaan gobolku sida la wada ogyahay dee soomaaliya dhex abaaraha ka jira abaaraha soomaaliya kala siman yahay haddii aan eego daliiltii xoogaha yar oo roodaa ka da-ay waa laysugu yimi 4-3 gobol gobolka mudug iyo gobolka nugaal iyo gobolka sool qaarkii baa isugu yimi geedihii yaraa agtaa lagu dhegsaday kabacdina diraacdi waa dhacday xilli jiraala haddeer lagu jiraa biyihii waa yaraadeen wixii la cuni jirayna waa dhammaadeen olreedi madaxdaa la isugu yimi waa gartay marka duruufta abaartu saasay tahay waana adag tahay dadkaasuna wuxuu baahan yahay gurba degdega ilaahay baana gacanta koowaadle oo laga sugaya roob laakiin biyo la-aanta iyo cuno la-aanta labaduba meel ma dayan maamulka gobolku iyo mas-uuliyiintu dadkaas wax gargaara oo aada u fidiiseen ma jiraa intii tabarta iyada waa shaqaynay ilaa maalintii lasoo guuray ilaa maanta dadka waa la garab taagan yahay wixii la qaban karo dee laakiin tabartii waaba iskaba yaraatay wax bini aadan qaban karana waaba yar tahay marka wax badan baa la qabtay laakiin wixii la qabtay waxa weeye cidna waxba tari karto dhowaan warbaahinta daljir oo xaaladda dadkaas u koorgashay dadkaas waxay sheeganayaan in hadda gebi ahaanba meeshan ay usoo guureen ama gobolkan uu abaar isku bedelay xoolihii ay la yimaadeenna ay caato yihiin haatanna aysan ugu noqon karin gobolladii ay kasoo guureen ayna dalbanayaan in garab laga siiyo in goboladoodii lagu celiyo biyola-aanna ay aada uga cabanayaan weli ma kuurgasheen muddooyinkan xaaladda gobolka
arintaas waxa jirta weeye dadkii soo guuray aad iyo aad waxa loo dhulayaan jawiga la qabsan waayeen iyo cunno la'aan markii horena xoolo ataabayayeen dhimashada iyaga u badan waxayna taagan yihiin cadeer xaalad bini'aadanimo xooluhu waa ledaan biyo la'aan xumi waa ka jirtaa marka gurmad ilaahay iyo gurmad bini'aadan labada waa u baxay waa tahay dhinaca kale caafimaadka oo kale waxaa jira dad iyaguna xanuun la ildaran aysan awoodin inay dhakhaatiir tagaan waxa ay dalbadeen dadkaasu iyadoo haddana bishii barakeysanayd ee Ramadaan ay kusoo wajahan tahay yaamaha kan in garab la siiyo cabasho badanna ay kasoo baxayso iyo sawiro badan gobolka ka dowlad ahaan maxay inay ka qorsheysan hadda maamulka gobolka iyo dadka digaag ku iskaashanaya dadka waa la dhex maraa timo caafimaad baa loo diraa laakiin waxa la qaban karo iyo dadku waa kala baxad weeyihiin oo waxa leedahay xaaladan ay ku sugan yihiin iyo waxaanu ka qaban karnaba kala weynaaday waaba iska yar laakiin inta tabartiyada aanu timo caafimaadna waa qondayna waa la baxaa timo xoolood baa la diraa kuwa dadka la diraa laakiin dee wixii la qaban karaya baa yar wixii waa kala baxad qod maamulka Puntland oo adigu aad u tahay gudoomiyihii gobolka Highland ma la socosiiseen arrintan iyo xaaladda gobolka haa waa la ogyahay maamulku waa ogyahay biyadaana waa laga hanjaqabaa insha Allah taala sida intaanu la socono boqolyaha hay'adaha iyo keenaya dawladda nafsigeedu waxa uu shirar badan yahay barnaamijyadu baa laga wadaa marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa farriinta aan gudbinayo waxa weeye meeshaas xaalad adag baa ka jirta oo bini'aadanimo ha loo istaago baan leeyahay hadday dawladda tahay iyo hadday hay'adaha tahay iyo hadday dadka meesha deganba tahay insha Allahu shacabka in garba la isqabsado oo dadkaas loo dadaalo ilaahayna waxaanu gabriyeynaa roob degdega iyo saxmad inuu keeno marka dee war la ogyahay xiisama leh xaaladaas xaalad adag weeye in aad iyo aad arrintaas loogu kaco baan diraya insha Allahu tacaala Saciid Xuseen Irbad gudoomiyaha gobolka Highland ayuu kaasi ahaa deegaanada ay abaartu ka jirto Soomaaliya waa ay kala daran yihiin waxaana ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir madaxtooyada Koonfur Galbeed ka dhacay oo uu shir gudoominayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayna ka qayb galeen agaasimiyaasha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa looga hadlay sidii ay agaasimiyaashu ay uga shaqeyn lahaayeen wasaaradahooda maaraynta xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed hadaba agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdi Fitaax Cabdiraxmaan ayaa sharaxay waxyaabaha kulankaasi lagu go'aamiyay wasaaradaha waxa ka dhaxay wada shaqeyn dhamaan waxa jira waa cross cutting roles leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu la jiro wasaaradda amniga waxa soo hoosgalaysa wasaaradda caafimaadka waxa soo hoosgalaysa wixii dhan waa la isku dhex jiraa maadaama la isku wada jiro waxa marnaba laga maarmaan ah in si dhow loo wada shaqeeyo waxaan kaloo sii dhiirigelinaynaa oo wada doonaa shirarka heerkan oo DG Forumska oo annagana aan ka daali doono qabanqaabadiisa dad qaas inaan u sameyn doono ka madaxtooy ahaan oo howlahaas iyo facilitation-keedi qabashada ay noqoto marka micno badan ma fadhi ma sameynayso in annaga dhankanaga aan bas wax ka qabanno la'aantiin marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelino inay tahay idinkana maskaxdeen freshka oo iyo mas-uuliyadda maanta loo aad qaaday 4 million iyo 5 qof 4 million iyo almost 4.5 million waa population ka Southwest yaad maanta ilaahay fursad ku sii agaasima kaaga dhigay berina mas-uuliyaddeeda lagu warsan doonaa ayna ahayn haddii xataa aadan shaqaynaynin oo mushaarka adiga aad qaadanaysid asaga naftigiisa waxaan u malaynaa culimada dib haddii loo fiiriyo mushaar aadan ku shaqaynaya iska qaadanaysa inuu asagaba xataa xaalaan noqon karo sababtoo dhididkaadood shaqaysatay maaha in qofku iswarsado ninka shaqada abuuraya oo looga fadhiyo oo la rabo inuu wasaaraddan waxay maanta hawsheedii mas-uuliyadii saarantay inuu wax u abuuro laga rabo waa asan ninka ay dadka wada sugayaan waa agaasimaha guud ee meesha fadhiya waxaad ogaataa ninka adiga agaasim waaxidkaadii kan ofisarka ee kan meesha ku joogay kan ku shaqaalaha laga bilaabo tirtira adigana mas-uul too maanta oo marqiyaamana lagu warsado haduu qaadato lagugu ogyahay ayna ahayn aanu may ogalay haddii maanta adigaas aada wasaaraddaadi waqtigeedii aad ku imaan weysay shaqaalaha ma ku imaan doonaan hawshaas dayacantay inay qaadan doono mas-uuliyaddeed adiga laakiin bini aadam waad qiyaani kartaa waan u goyn kartaa laakiin ilaahay looma qiyaani karo maalinta qiyaamana waa laga jawaabi doonaa mas-uuliyaddaas marka horta waxaan ku farayaa aan ku dhiirigelinayaa shaqada quruxda badan ee socoto
wasaaradaha iyo dhalinyarada u haya energiga kana go'anta inay dalkani dowladnimada u shaqeeyaan, waxaad ogaataa inaad beri usu diyaaris ninka meesha madaxweynaha ka noqon lahaa inaad adi tahay. meesha aad rabtay inaad madaxweyne ka noqotid ood heer ka gaartidna meeshaan waa. maanta saad u shaqaysato adigaad u xaaqid yay leedahay. atafeynaha u shaqaynin, nin kalena yuu shir ku farin, mas-uuliyadda ku saaran inaad adi naftigaada waajibaadka ay leedahay qaadid. waxa aan baranayna waa dowladnimada, ayadaa u baahan koorso kale. waxa aad ka baranaysana waa dadkan. shalay markii nidaamkan dowliga aada soo gelayseen waa laga yaabaa qof xataa dowladaa u shaqeeya markuu ku dhaho waxay u qabtay inaa ku wareersanayd. laakiin maanta dowladnimada waxay tahay markaad aragtay mas-uuliyadda ku saaran iyo macnaha ay leedahay haddana inaad adna ku raaxaysatid ummaddiina aad serviskii waxyaalihii lagu gaarsiiyey aada samaysid. tan oo aan rabo ugu dambeyn inaan ku soo xiro xaaladaha abaaraha ee deegaanada ka jira iyo baahida ay leedahay, saan ognahay waxaa jirto abaar aada u saameysay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada annaga aan ka soo jeedno ee ah koonfur galbeed. qada aad qabanaysid waa inay kaa go-anto idaacad ka ahaata. wasaaradda humanitarianka oo maanta madashaan ku ballansan oo DJ forumska humanitarianka waay sooma wasaaradooyin badan ay haddayba tiri gargaarka bini-aadamnimadaan ka shaqaynaynaa dadka meeshaan fadhiidan xoolo maa bini-aadam waa. agaasimaha guud ee madaxtooyada koonfur galbeed cabdifataax cabdiraxmaan daahir ayuu kaasi ahaa. wahagaag magaalada boosaasana ee sicirbarar ayay la circiirayaan bulshada iyadoo sidoo kale lacagtii shilin soomaaliga aanay shaqaynayn. maalmo qurana waxaa ka harsan bisha barakeysan ee ramadaan oo sanadkan ee xaalada dhinaca nolosha ay jirto gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. haddaba wariyahana yaasiin seeso ayaa booqday ee suuq weyn ee boosaaso warbixintan ayuuna ka diyaariyey. yaasiin, ramadaan foodda nagu soo hayso ayaa suuqa magaalada boosaaso waxaa laga dareemayaa sarukac dhanka macaashada siiba qudaarta. qudaarta haddeer anaga qudaar baan ka ganacsadaa, qaleel baan ka ganacsadaa, hadda waxbana lagama gato. ramadaankan wax adeeganaya male, magaalada wasaarad baa ka jirta, lacag la-aan baa ka jirta, wax wax naga gata male, waa xirnaa waa furnaa bes baa u dhexeeya. ramadaanta hore waxoolaha way soconayeen, laakiin ramadaantan wax socda ma jirto, wax waxna weydiiyaba maba aragba. lacagtina waabana lagu sii kordhiyay kiradii, wax walba wax walba waa qaali. sheegi boonti sigiska lagu keenay boonti waxaana laga qaadaa boonti 9. anigu baradhada, basasha, qaleelka, digirta, galleyda, waxaas dhan baan ka ganacsadaa, sareenka. hataa ramadaan wax naga adeeganaya male, waa kaasaas u fafadhinaa. dadka hadda waa la adeegan jiray waayadoo ramadaanadii hore timaada iyo gobollada gobolkan waa ka timaadaa Puntland, labada waa ka timaadaa Puntland, waxay uga timaadaa sida mooska, liimaanta, cambaha, xagaas ka yimaadaan. adigu marka maxaa gadaa qudaar noocee gadaa? anu waxaan gadaa mooska, liinanaanta, cambaha, waxaasaan gadaa. marka inkee marka kuugu yimaadaan calaa moos ama xabad oo kale? mooska hadda kartoonka, liinanaanta wuxuu ku yimaadaa 100 ku madaxa la gala. wax badan baa u dhexeeya. sanadkii hore iyo sana hadda abaaro badan baa jira, duunkii abaaraha ka dhacay, muxuu ahaa qudaartu way kacsan tahay. inshaallah ilaahay ha noo jabiye. anigu waxaan ahay hudheelle baan ahay, haa cunta kariya cuntada anigu, adigu xagga raashinka ka kacsan, shikaanka saliidda ha bergor state token laga sii jira, hadda $10 buu marayaa. wax walba xagga raashinkuunba haddars aad u kacsan. way kana qaalisan yihiin? haa, laga yaaba ramadaankan in qudaarta kor u kacdo. qudaar ma taalo ramadaankan, saasaan filaynaa. intaba hadda way kacsan tahay, intaa ramadaanka la gaaray way kacsan tahay, laakiin ramadaan waxaa filaya in qudaarta kacayso, laga yaaba. qudaarta wallaahi cabitaan kooba ma shidna, annaga bacda ku shidna, qaraa hal doorbar baa siinaa, anto yar bointu baa shidna, seytuun bointu baa siinaa, sida uu saas oo gana. ilaahay ha inagu simo bishii ramadaan, kuwii soomaya anfacdana allah ha inaga dhigo. wallaahi suuqu waa kacsan yahay oo hadda jawga maanta lagu jiro qudaarta unba ugu jaban, iyana way kacday maantii hore iyo rabadaanta tan ulowba. aanay weli qudaarihii iman macnaha dee daruuriga ahaayo, sida batiiqii, sida qadhihii, sida babaygii, aanay weli imaan qudaarta. tusaale ahaan waxay ka imaadaa xagga iyo beledweyne, qaybna waxay ka imaadaa Itoobiya,
qaybna gobolka gobolka laga beeraa qudaarta gobolka laga beeraa ilaa wabiye ma haysano ceelal way ceelalkana riiga ka soo jiida shidaal buu isticmaalaa shidaalkaasi qaaliyoobay waxay keentay in qudaartiina ay qaaliyoodo maadaama qudaarta ay qaaliyoodayna muxuu ahaa xanuuno badan baa iska jiro lacagtii muxuu ahaa sicribar baa jiro lacagtii soomaaliya aan shaqaynaynin ganacsigii uu kor u kacay dadkii wax waa iibsan la'yihiin qudaartiina muxuu ahaa sarakac bay keentay dhibkaas keliya ayaa jira diferensiga u dhexeeya sannadihii hore iyo sanadkan ramadaan yaasiin axmed farsame yaasiin seeso radio galjir magaalada boosaaso aad buu mahadsan yahay yaasiin magaalada booda waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynaya xildhibaan maxamed cabdulaahi keese oo ka mid noqday baarlamaanka cusub ee soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada booqde waxaana xildhibaan uu ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay dhowaan caasimada puntland ee garowe wariyahan cabdikhadar oo ku sugan daljir xarunta booqde ayaa noo faahfaahinaya waxaa magaalada buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay xildhibaan maxamed cabdulaahi keyse oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal waxgarad ururada haweenka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay oo hambalyo u diray xildhibaankan cusub ee ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn odayaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu taageeray xildhibaanka salaam bacdiyeed alxamdulilaah allahan mahadinaynaa allahan mahadinaynaa waxaan halkan ujeedkeedu yahay wax la yidhaahdo xildhibaan injineer maxamed cabdulaahi keyse oo xildhibaan soomaaliyeed ah oo ku matalaya dowladda federaalka soomaaliya ku matalaya puntland iyo deegaanka gobolka cayn soo dhaweyntiisii iyo taageeristiisii iyo ducadiisii xafladda ujeedkoodu sidaa weeye alxamdulilaah ilaah baynu mahadinaynaa ilaah aynagu irsaaqay nicmatulislaam nicmatuliimaan ilaah asaynu mahadinaynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan kale oo aan mahadcelinayaa bulsho weynta isugu timid xafladdan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan soo dhawaada walaalayaal yacni intaan u kacay xafl intaan uga kacay hadalka ma badinayo oo dad badan baa hadalka sugaya intaan uga kacay intaa weeye ee nabadgelyada lagu siiyey waa soo dhaweynaynaa xildhibaanka waa soo dhaweynaynaa maxamed cabdulaahi keyse waa soo dhaweynaynaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ka dhigo kii dartiisa iyo dadkiisaba anfacaanu ka dhigaynaa ilaahaynu ilaahay uga baryaynaa ilaahay waxaan uga baryaynaa xil adag buu qaaday xilkaa in ilaahay ku asturo oo loo aayo oo xildhibaanadii hore ee geli jiray waa laga yar cabanayaye mid ka bedelan ilaahay inuu ka dhigo yaanu ugu baryaynaynaa ilaahayna uga baryaynaa waxaan mar labaad mahadcelinayaa bulshada ka soo qayb gashay waa u mahadcelinayaa intii soo agaasintay iyo intii lagu casuumay ee soo ajiibtayba waa u mahadcelinaynaa xafladdan sida aad maqlayseen waxaa lagu taageerayaa xildhibaankeena cusub xildhibaan injineer maxamed cabdulaahi keyse waxaa ilaahay subxaana wa tacaalay uu ku guuleeyay kursigaas injineer maxamed cabdulaahi keyse waa soo dhaweynaynaa waa hambalyaynaynaa waana ugu ducaynaynaa insha allah bismillaahi kariim waxaanu leenahay kuraastu shar bay leedahay ilaahay sharkeeda kaa nabadgeliyo khayr bay leedahay ilaahay subxaanah wa tacaala khayrkeeda ha ku siiyo marka labaad xildhibaano badan aan kuwa hore ayaa hawshan soo galay ninku markuu kursiga doonayo xaflado hore iyo shaacin iyo diyaargarow iyo wargelin waa ka soo horaysa marka uu kursiga helo ninkan wuxuu kaga duwanyahay dad xildhibaanadii hore xildhibaanka markuu de kursiga helo dib uma soo eegi jirin feerasawantii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay habeenkii ugu horreeyey ee hawsha uu helay ee subaxii codka uu helay wuxuu ballan qaaday raggii goobjoogaha garowga jooga baan ka mid ahaa wuxuu ballan qaaday inuu buuhoodle dib lagu dhaawanayo xafladna uu dhigayo kursiga dadka uu ku matalana maaha buuhoodle oo dhan oo isku dhan oo isku duubanna
حفله دعاء يا دردارنا انه كقبان دونا تينا ووفي الحمد لله رب العالمين. محمد عبد الله كيسي markii uu horeeyay ee ubu hoola yimi dadkii taageeray ee u duceeyay ee soo dhaweeyay baan ka mid ahayn halkana waxaan u kan iray injineer hadii hooyada ku duceysay kursiga waad helaysaa hadii aadan duco waalid qabin helimaysi ducadii hooyada Allah waa qabalay baan u maleeyraya ducada waxa ugu wacanta waalidka waxaan leenahay injineer ducadii hooyada Allah waa ku aqbalay imkana Allah ku siiyay tolkuna waa ku duceynaya محمد عبد الله كيسي أنا أقول دردار ماي وأنا أقول دردار ماي إسوغو أن حل إنوهين يوح بضن دالك إيادات كوغبت وأنين لغو يغانو إنو دالك إيادات كوغبت وغبت إسوغو أن نمتلين شخصي أيين لا سموين marka maantana iyadoo xil dadka uu hayo oo xilka lagu la xisaabtamayo oo Ilaahay kula xisaabtamayo waxaan ka rajaynayaa oo boqolkiiba boqol ka rajaynayaa inuu yahay qof ka soo bixi kara injineer Maxamed Cabdillaahi xildhina xildhimaannimada uu u dooran inuu isagu ku faa'iideysto wuxuu u doortay inuu dalka iyo dadka oo awalba uu shaqeynayay inuu ugu faa'iideeyo oo wax ugu qabto taageerada ku muujinayaan xildhibaanka una duceynayaan anigu waxaan leeyahay laba kelmado oo kooban waxaan ku horeynayaa ducada xildhibaane waa ku taageernay horey baan ku taageernay oo halkana laga taageeray xilliga taageerada u baahdeen way soo dhaaftay hadda waxa ugu mudanaad u maleeynaan u baahantay waa laba shay waa in lagu duceeyo oo masuuliyadda weyn ee aad qaaday ee ummada Soomaaliyeed aad u qaaday in Ilaahay kula garago in lagu duceeyo bogaadinayna matalada gobolka waxaynu miisaankeena tusayna buhoodle xilligi ay dhistariga noqotay ama ray dawladdi raidka aan noqoto ama tiib muxuu ahaayay muhaafidka ahayd ee han noqoto kacaanka waa meesha kaliya ee aan marnaba wasiir waayin ama muuqan jirtay oo mid iyo laba iyo saddex ba leh iminkana hankeenii insha Allahu ta'ala halkiisii buu ka sii socon doonaa ma aha inaynu xildhibaan qura doonayno oo ku qanacsanahay waxaan doonaynaa matalaad ka weyn waxaan doonaynaa inaan miisaankeena reeb u hoodla ahaan inagoo ismeel strategy ku naala inagoo gobolka doola ah inagoo gobolka tog dheer ah oo markii demeesha kaliya ee waqooyi ee Soomaaliya ka jirta kaliya aynu nahay oo aynu ognahay inta kale inta ay ku cagamaranayso iyo magacyada ay la bacday inagoo saami la leh maamulka Puntland iyo Kajubaland oo runtii haddii madaxweynaha qaataan wixii ka hooseeya koobaad waxaan rabnaa inaan inagu qaadano haddii wasiirka eeda tahay iyo haddii ra'iisul wasaaraha tahay ma aha xilligii waa laga baxay aan oran jiray hebel masaarifta ka helo halka ee inaga geeya ilmaha ka kursadeen waxaan doonaynaa matalaad inagu filan waxaan halkan isugu nimid duco iyo tahniyad aynu sameeyneyno xildhibaan Maxamed Cabdillaahi Kayse horey baan runtii loogu duceeyay in kursigaasi aduu khayr u leeyahay Ilaahay uu ku guuleeyo waana lagu guuleeyay ducada labaad ee laynooga baahan yahayna waxa weeye kursiga aynu horeyba ugu ducaynay in Ilaahay uu ku asturo inaynu imkana ugu ducaynaa laynaga codsado Ilaahay xilka ku asturo waxaan filayaa xildhibaanka anigu markuu halkan noogu yeeyay baan bartay in muntafac abu aha dadkuna way arkeen wixii uu qabtay intii uu la hawaday ee dan caam ahayd marka shakhsiga laga yimaado xildhibaan Maxamed Cabdillaahi Kayse aad iyo aad baan u soo dhaweynay ka cuqaal ahaan iyo ka dhaqan ahaanba aad iyo aad baan u soo dhaweynay waa ku kalsoonahay nin waajibaadkiisa ka soo bixi kara oo gudan kara oo mid Soomaaliyeed iyo mid deegaan ahaan intaba ka jibi keeni karana aad iyo aad baanu
arinkiisaasi waan ugu soo dhaweynay iyo hambalyo halkan waxaan ka taageeraynaa xildhibaan maxamed cabdillaahi kayse waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa talabada aan odhaynaa waxa weeyaan cabdillaahi maxamed cabdillaahi ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka hago allah ku asturo xildhibaanka maxamed cabdillaahi kayse ilaahay ku asturo xilka iyo hawshaas loo idmaday ilaahay ku nabadgeliyo waynu wada ogsoonahay waa wax khatar badan hawshani waa wax dhib badan maaha meelahan la iska joogjoogee dhadhow khatar badan baa ka horeysa wax badan baa ka horeeya soomaaliya waa la haystaa belaaya haysata iyo baas ilaahay hanaga furfuro xildhibaanka waa u ducaynaa allaha barakeeyo xilka allaha ku asturo allaha ka nabadgeliyo xildhibaanka saasaan leenahay ducadii hore loo duceeyey talageli ahaana xildhibaanka waxaan u leenahay qalinkaaga iyo codkaaga ummadda soomaaliyeed ugu hiili qodobka koowaad ilaahay baan u mahad celinaynaa qodobka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan maxamed cabdillaahi kayse aadan dirir oo ku guulaystay kursigii gobolka koraasidii gobolkan qayb ka mid ah wadaradda federaalka ah waxaan leenahay marka ugu horeysa oo soo dhaweynaynaa insha allah waana kula shaqayn doonaa haddii alla idmo adna waad nala shaqayn doonta ilaahay idankii in cabdillaahasin wuxuu ku yidhi habeen iyo dharaar ee bahay hadii ma kaa baaji ducana waxaan ku leenahay ilaahay ha ku xiftiyo ilaahay wixii sharac iyo dhiba ha kaa badbaadiyo ilaahay ha ku waafajiyo kursiga maanta aada fuushay adiga iyo xildhibaanada 300 ka badan ee soomaaliyeed xilligan xilligiisi waxaan xusuusanahay salaada duhur markaynu ka soo baxnay waxay is-casilaynin la hadlayay baarlamaankii soomaaliyeed markaasu wuxuu u sheegay maanta inay gacantooda ku jirto mustaqbalkii ummadda soomaaliyeed inay hor fadhiyaan oo hortooda saa u soo farfadhiyaan kuwii soomaali halkaa dhigay oo shisheeya oo dhex fadhiya oo doonaya inay mowqafkoodii sii wadaan oo ay ciday doonayaan soo baxdo dhammaan waxaan la hadlaynaa maanta annagoo joogna gobolka cayn degmadiisa buuhoodle xafladda lagu soo dhaweynaya xildhibaanka aanu kaga wakiilnahay oo ka codsanaynaa xildhibaanada ummadda soomaaliyeed inay soomaali qaataan ayna qabyaaladiyo qof iyo lacag qaada runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta idinkala soo qayb galo xafladda tan lagu taageerayo injineer maxamed cabdillaahi kayse xildhibaankeenna xildhibaanka inooga meed noqday xildhibaanka golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya aad baan ugu runtii ugu faraxsanahay waxaan filayaa ajadaheennu wuxuu ahaa 3 qodob kow inaan xildhibaanka u ducayno ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilkiisa qodobka labaad wuxuu ahaa inaynu wixii tala ah ee inooga baahan yahay siino iyo inaynu u hambalyayno ducada waxaan la qabaa bulshadii hore halkan uga wadaceysay dhammaan ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu qaaday waa xil culus xildhibaanka ilaahay subxaana wa tacaala waan ku baraynaa inuu xilka u fududeeyo qodobka labaad waan u hambalyaynayaa xildhibaanka maadaama uu ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya qodobka saddexaad ma rabo inaan wax siyaasada halkan kaga hadlo maadaama aan loo iman in siyaasad lagaga hadlaya loogu talagalay in xildhibaanka la isgarab taago loo hambalyeeyo saas daraaddeed xildhibaanku mas-uuliyadda uu qaaday maaha wax yar maaha duco kadib waxaa loo baahan yahay mar walba inaan kula talino biidnillaah ugu yaraan 5 qodob inuu xildhibaanku intaan la gaarin waxa qabto iyo wax muu qaban inuu 5 qodob uu ku dadaalo sidii uu samayn lahaa haddii xildhibaanka inagoo xildhibaanaha inaga maqnaa hadda dowladda federaalka 2016-kii xamar inaga jiray waxaan isleeyahay waajibaadkii laga rabay ma iman sababaha koosgareynayay waxay noqon doonaan insha allahu tacaala kuwa aan kula dardaarmi doono xildhibaankeenna xildhibaan injineer maxamed kayse sidoo kale kow haddii xildhibaanku qodobka koowaad state baa laga doortay hadduu state-ka 48 xildhibaan baa ka tegi doona magaalada garoowe waxay tegi doonaan xamar madaxweyne ay dooran doonaan cidu doono ahaado waxaa loo baahan yahay inuu ku xidhmo 48-daas xildhibaan qodobka labaad ee looga baahan yahay injineerka waa gobolladan tan waxay leeyihiin 10 xildhibaan
haddaanu 10 ka xilibaan ku xidmin wuxuu noqon doonaa xilibaan daad ku qaaday. Qodobka saddexaad haduusan xilibaanku ku xidmin xukuumadda soo bixi doonta oo madaxweynaha la doortay xukuumadiisa aanu ku xidmin isagana daad ka qaadi doona. Macnaheedu waxa weeye haddaad mucaarad iska dhixorato dadka deegaanada dadka gobolladana waxbay ka sugeeyeen ilba la iskaga kaayagaya. Saas daraaddeed waxa la rabaa mar walba xilibaanku inuu ku xidhnaado xukuumaddiisa. Qodobka afraad haddaanu xilibaanku degaan doorashadiisa hadda waxaynu diranay fariimo waxqabad aanu rabno inuu qabto. Macnaheedu waxaa ka horeynaya xilibaanku inuu halkan yimaado baahiyaha ka jira halka kan ee degaan doorashadiisa degmadan Buuhoole iyo inta hoos timaada. Haddaanu ogaanin baahida halka looga baahan yahayna dee waqtiga 4 sano wuxuu kaga dhamaan doonaa Muqdisho. Saas daraaddeed waxaa la rabaa inuu muhiimadda saaro degaan doorashadiisa mar walba yimaado. Ana hadda maamul baan ka tirsanahay, mar walba anigu eeriyadeena baan joogaa, baahiyaha dadkana waa ka warhayaa. Laakiin waxa la qabanaya aniga ii qabsoomi karaya iska yar xilligan injineer Maxamed Cabdullaahi haduu halka la yimaado waxa wax gacanta ku hayaa Ilaahay kusko waa xukuumad weey. Haduu san xukuumadda galaangal badan ku yeelan, wasiiradeeda galaangal ku yeelan, hay'adaheeda madaxa banaan galaangal ku yeelan, injineerka wax qabsoomaya ma jiraan. Maxamed Cali Bile warbaahinta dalka maasinid waxa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan tacsiid ducaa oo lagu baroordiiqay xilbaan Aamina Maxamed Cabdi. Waxa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka soconaysa kulan lagu tacsiidaynayay isla markaana lagu duceynayay Allah u naxariistay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo horay ugu tirsanayd baarlamaankii hore ee Soomaaliya isla markaana xilligan ay ku hanweynayd inay ka mid noqoto baarlamaanka 11aad balse ajishayday ay timaaday. Waxaana kulankan isugu jiray ducada iyo tacsiida la dhigay guriga Senator Naciima Ibrahim Yusuf. Waxaana ka qayb galay kulankaasi ducada mas'uuliyiin isugu jirtay heer federaal, heer dowlad goboleed, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimo iyo xubnihii kale ee ka qayb galay kulankaasi ducada oo goobta hadal ka jeediyay ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin isla markaana xanuunka la qaybsanayaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumada Aamina Maxamed Cabdi oo baarlamaankii hore ee Soomaaliya ka tirsanayd isla markaana ay sheegeen inay u soo shaqeysay qaranka Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dawladdaba iyo state-kaba ehelkii qaraawadii marxuumadaana ay ka baxday ee ahayd kaas xildhibaan marxuumad Aamin Maxamed Cabdi yaan ugu tacsiinayaa dhammaan inta aan soo sheegay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed eheladii qoyskii iyo qaraabadii aciladii dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Qoftan waxay ahayd qof ka dhex muuqata baarlamaanka golaha shacabka, waxay ahayd haddana especially anigu saaxiiba dhow bacdama aanu yeelanay wada shaqeyn dhow, waxayna ka mid ahayd dadkii ka wada shaqeynayay guddigii sharciyeed qorista buuggii doorashada shanta state ee maanta dalka ka jirta. Intan wada maraynay garabkayga socotay guddigaasoo aniga guddoomiye ku xigan ka ahaa, ayadana xubin ay ka ahayd. Waxay ahayd xubinta marna aanan cudurdaar iyo fasax aanan ka qaadanin intaas aan wada maraynay, ayadoo weliba gabar ahayd. Saa darteed waxay ahayd qof howlkar ah, shaqo jecel, dadkeeda inay u shaqeysa jecel. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rabbi naxariisii janaha ka waraabiyo walaasheen marxuumad xildhibaan hore xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Waxay ahayd musiibo naxdin badan nagu abuurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan iyadoo kale nagu soo celinin. Waxaan halkan isaga tacsiinaynaa dhammaan ehelka, qaraabada, asxaabta, macrifada,
iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle madax iyo maamul iyo shacabba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo inuu muxuu ahaa gadaasheeda uusan fidnaynin waxaan halkan baaq uga dirayaa hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle hay-adaha booliska nabad sugidda heer state iyo heer qaran in arrintaas aan sidan looga harin baaritaan dhab ah lagu sameeyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun allah u naxariisto intii soomaali ahayd ee ku baxday masiibadii ka dhacday magaalada Baladweyn waxaan leenahay intii dhimatayna allah u naxariisto intii dhaawacantayna allah caafiyo intaa kadib waxaan si qaas ugu tacsiyeynayaa maama aaminu maxamed cabdi xildhibaanadeennii sharafta lahayd waxaan u mahad celinayaa inta ay gogashaantiilay ee ehel ah iyo asxaab ah ee nagu soo booqatay gogasho noogu tacsiyeysay iyo inta noo dhimay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan si tiiraanya leh oo murugale ugu tacsiyeynaynaa walaasheen xildhibaan aaminu maxamed cabdi waxaan leenahay innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun allahu naxariisto runtii aamina waxay aheday qof aad iyo aad u qiimo badan waxaan alla uga baryaynaa inuu kitaabkeeda midi ka siiyo kuwii annaguna gadaashood alla nama fidneeyo runtii aamina waxay aheday qof ergarad ah aqoonyahan ah aadaabsan aad iyo aad u qiimo badan runtii ahludiin ah waxay ahayd qof oo ay tahay in lagu daydo oo dhinac kasta looga daydo dhinaca akhlaaqiyaadka dhinaca aqoonta dhinaca deganaanshaha dhinaca xawaayeen aya afmaalnimada waxaa soo dhan maanta waxaan u imaanay tacsida walaasheen xildhibaan aamina inaan saxiixino xildhibaan aaminu maxamed cabdi allah u naxariisto waxay ahayd xildhibaanad qaran waxay ka baxday ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxay ka baxday dhalinyarada gaar ahaan waxay ka baxday bahda waxbarashada waxay ka baxday inta damiir kale ayay ka baxday dhanka kale odayaasha beesha mudulood ayaa ku wareejiyay ugaaska iyo xubnihii ka socday beesha Gaaljacel geel ay ugu talagaleen inay ugu qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay marxuumada Aamina Maxamed Cabdi isla markaana ay sheegeen inay la qaybsanayaan xanuunka Maxamed Cali Shido iyo xubnihii ka socday beesha Mudulood ayaa kulankaasi ducada ka hadlay. Waxay ahayd xildhibaan taariikh weyn ku leh dalka iyo dadka, waxayna ku dhimatay shahiid waqtigan intuu ku ekaay. Waa maalin murugo, waa geeri xanuun badan, waa maalin naxtin leh, laakiin intii aan ku lahayn ayaa intaas ku ekeed. Waxaan mar kale uga taxsiyeynaa qaraabadii iyo eheladii iyo almadeertii iyo waalidiintii iyo walaalihii dhammaan intaas ayaan uga taxsiyeynaa qaraabada guud ayaan uga taxsiyeynaa si gaara bahda waxbarashada bahda siyaasadda qaybaha diinta qof diinta islaamku si fiican u taqaanay aheyd ilaahay ha u naxariisto walaashayna gabartayni xildhibaanadayni aqoonyahankayni ilaahay ha u naxariisto aamino xildhibaan aamino waxaan leenahay qabrigeeri qanicaad allah ku siiyo sharafkay adduunka ku lahayd mid ka weyn aakhira allah ku siiyo haddii mawaadin jiray haddii halgamay jiray haddii qof diiniya oo maaragtaya ka run sheegaya uu jiray intaba waa isku ahayd ummadda indheheeriyay ahayd runsheergeeriyay ahayd caalimkeeriyay ahayd ilaahay waxaan uga baryaynaa oo maaragtaya aan ka run sheegaynaa oon gadaasheer maaragtaya markhaati ka nahay ilaahay waxaan uga baryaynaa waxaan markhaati uga ahaynoo fiicnaanteedii ahayd in ilaahay uu ku jibaaro kulna sudaayatul mowt ducada loo duceeyey marxuumaddaas walaasheen allah u naxariisto allahna u aqbalo intaas kadib ugaas iyo qaraabo soo dhowaada annagu waa soconnaa ogaalna kuma soconno
ciidan aan iska soo booqanay turufa jira darteed iyo beesha mudulooda maalmi uu dambeeyay ay taxsiye culus oo dad culus ay ka baxeen weyna yaalna darteed yaani wixina lan ka filayay maareeytay iyo wax ogna kuma soconno laakiin oo sida akhyaarta hore u sheegtay waxaan ku nimid inaan idin soo salaano marxuumaddan u ducayno ugaaska beesha gaaljacley qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankaasi tacsida hadalka jeediyay kum raxmatullaahi wabarakaatu duubka ina sharafta leh oo hoggaaminaya ugaaska ugaasyada dhammaan bahweynta mudulood tacsida noogu timid waan idinka gudoonay tacsida awal bidow waa ogeyn inaad gogol aheedeen oo muxuu ahaa gacan mudulloodna ay yiraanayn waa ogaa waxaan gadaashaa in taagan xoolahaas idinkaa keenay deeqdaanaad keenteen aad iyo aad baa aadnoo farxadgelinaysiin imaashadiina annagu deeq waxaaba noogu daray imaashada aad noo timaadeen allah u naxariisto waa un tacsiyadan wadna maanta waxaa tacsiya runtii oo runtii tiiraanyo xooggan ay weheliso maxaa yeelay waa aad iyo aad waxay ahayd arrin aadan ugu naxno oo aada looga naxo aadna uga xumaanay runtii allah u naxariisto xildhibaanadeennii amiir maxamed cabdi gadaasheed ilaahayna ma fidneeyo waana intii la yiri aan la qabnaa maxaa yeelay waa qof wax ku ool ah oo qiimo badan bulshadan u lahayd ahayd waxaan maanta iskugu nimid tacsiyada aamine maxamed waxay tidhaahdeen wax ma wadno iyo xoogaa cudurdaar ah ee xaqiiqatan intaan qof rainoo taagnaa wax u dhiman ma jirto oo sharaf iyo xurmad intaa ka badan yani qof bani aadan laga heli lahaa ama laga sugi lahaa ma jirto waan ku faraxsannahay aada iyo aadan ugu qanacsannahay horena waa wax badan waa isla qabannay waxaa kaloon u tacsiinayaa mashaa'ikhdii ganacsatadii intii aan anaga runtii waan sheekha waan maqalnay laakiin annagana waxaan iskaga dhex jirnay culayskan iyo dhibaatada aan ku dhex jirnay kaasna cudurdaar wahagaag barnaamijku waa caawayey daljir madasha baadigoob oo aqoonyahano kala duwan ay ku midaysan yihiin ayaa waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan ka saarid dalka dhibaatada ee ka jirta oo dhinaca hoggaan xumada ah waxaana arrintan ay sidoo kale sheegeen inay kala shaqeyn doonaan xildhibaanada lasoo doortay sidii hoggaan dalka samata bixin kara loo dooran lahaa haddaba madashaasi ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenkeeda oo lagu magacaabo cabdi fataax cabdiraxmaan madashan ujeedadeeda waxay tahay waa madal culaysaar ah oo waxa loo yaqaano pressure group oo baadi goobayo in la helo hogaamiyeyaal suuban oo dalkan hore u sii marin kara waa madal doonaysa inay culays ku saarto mucaaradka iyo muxaafadka in waqtiga yaree haray in doorasho loo dhaqaaqo madashan waxaa ku kulmay siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay waxaa ku jira guddoomiye baarlamaan nin soo noqday waxaa ku jira wasiiro waxaa ku jira xildhibaano waxaa ku jira safiiro waxaa ku jira agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale oo aqoonyahan isugu jira hadafka ugu weyn ee aan doonayno waxa waaye in aan u sacyino dadka soomaaliyeed hogaamiye samata bixin kara dadka isu keeni kara xasilooni siyaasadeed mid abni iyo in dalka horay loo sii wado dowladihii dhismay wixii ay qabteen horay loo sii horumariyo waxaan rabnaa annagu ma nihin xildhibaano waxaansan nahay lix jeclayaal waxaan leenahay oo aan waqti badan soo gelinay dowladihii soo dhismay waxaana dhibaayo iftiinkaa yar ee dowladnimo in uu bakhtiyo dalkana uu galo xasilooni darro dibna loogu noqdo burbur laga soo gudbay 30 sano suurtagelaysa annagu ma nihin xildhibaano xisbiyo ma jiraan hase yeeshee waxaan nahay siyaasiyiin rugcadaa ah waxaan rabnaa inaan dhammaantood la kulano inta badan ee waqtiga noo saamaxo musharaxiinta madaxweyne waxa ugu horeeya oo aan kala hadlayna waxay tahay in la dhammaystiro waqtiga ugu degdegsiyaha badana dalka doorasho loo dhaqaajiyo oo la doorto guddoonka labada gole aqalka sare iyo aqalka hoose waxa noogu xiga waxay tahay inaan wareysiyo iyo kulamo la yeelano musharaxiinta u sharxan xilka madaxweynenimada si aan u ogaano
in wax lagu tartamayo aanay noqonin qabiil oo aanay noqonin wax la yiraahdo lacagaan haysta ee ay noqoto barnaamij siyaasadeed. Waxaan weydiinaa barnaamijkiisa siyaasadeed, waxaan rabnaa inaan xoogaalsano, waxaan rabnaa inaan ururino xog badan, kadibna aan markaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan xildhibaanada soo baxay si kasta ha ku soo baxaanay mas-uuliyadda dalka iyagay saaran tahay, waxaa kaloo mas-uuliyadda saaran tahay aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan la kulanno, la hadalno, wacyigelinno, xusuusinno mas-uuliyadda ay dalka u hayaan iyo marxaladda maanta taagan. Shalay baarlamaankii hore meesha uu ka baxay, aqalkii sare waa ka baxay, maanta mas-uuliyadda dalka waxay saarmaysaa oy fuulaysaa labadaas aqal xubnaha ka tirsan oo runtii u badan dhallinyaro. Annagana waxaan nahay odayaashoodii, waxaan rabnaa inaan wacyigelinno oo aan u sacyinno oo dalka iyo dadka aan hor keenno hogaamiyaha ay nala noqoto, annagoo aan u fiirinaynin qabiil, annagoo aan u fiirinaynin dana siyaasadeed aan ka lahayn, annagoo aan u fiirinaynin saaxiibtinimo iyo wax lamidka, balse aan u fiirinayno barnaamijka siyaasadeed ee hogaamiye kasta uu wato. Horena aan barnaamij noocaasi oo ah baadi goobka hogaamiye suuban aan u qabanay, aan rabnaa inaan ka dhigno practical oo aan ula wada kulanno hogaamiyaasha, kadibna aan dadka usoo bandhigno oo aan weliba dhallinyaradeenna xildhibaanada noqday iyo gabdhaheenna aan u bandhigno oo aan kula talinno inay dalka u dooraan hogaamiye suuban oo dadkan iyo dalkan dhibaatada badan ka soo daalay ka gudbiya oo xasilooni iyo deganaasho siyaasadeed iyo mid abni iyo mid dhaqaale intaba wax ka qaban karo inaan u sacyina rabnaa. Waxaan ku hirgelin karnaa marka aan wareysanno oo aan barnaamijyadooda siyaasadeed ogaanno, yaan waxaan rabnaa xildhibaanadu waxay ka yimaadeen oo ay ka soo jeedaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ku qancinno oo shacbiga iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee waxgaradka ah ee lexjeclada ka haysa dowladnimada Soomaaliyeed inay iyagana gacan nagu siiyaan oo aan ka wada shaqeyno horta dalka inuu doorasho aado. Waxa ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan ee dalkan maanta muhiim ku ah waa inuu doorasho aado si aanan burbur iyo xasilooni darro u imaan. Waxaan rabnaa inaan xildhibaanadana waa xildhibaanadeenni aan ku yeelanno talo, aan u sheegno mas-uuliyadda ka saaran, aan ku guubaabinno inay dalka u dooraan dadkan aan kuu sheegay dhammaantood waxa lexjeclo ka haysaa dhismaha ama sii socoshada dowlad Soomaaliyeed. Sababteedana waxay tahay xilal kala duwan ay ka soo qabteen, waxay u soo shaqeeyeen qarankan, sidaas awgeed waxaan annagu ka koobannahay qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Mana dhacayso in qabiil ama shaqsi si gaara, sababtoo ah dad kala duwanaan nahay, weli waa yacni albaabkeenna wuu furan yahay. Cid kasta oo u damqaysa oo rabto Soomaaliya inay dowladnimada sii socoto waa soo dhoweynaynaa. Mana annagu qabiil manihin, yacni ma dhahayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa in intaasi meesha ay isla arkaan oo ay ku qancaan barnaamijkiisa siyaasadeed, oo ay ku qancaan in uu yahay qof samata bixin kara, qof hore u sii dhigi kara, horumarin kara waxqabadkii dowladihii horey u jiray, sii gaarsiin karo meesha la rabo, oo ah xasilooni, oo ah dhaqaale fiican, oo ah in dalka uu helo siyaasad deganaasho. Cidda markaas aan u garanno yaan annagu soo bandhigayna, weliba xildhibaanada labada aqal aan la kulmayna waxaan u sheegaynaa annaka oo ay naga tahay si daacada oo Ilaahayna uu nala ogyahay in aan u tusaalayno oo aan u sacyino oo dhahno doorta hogaamiyahaas waa hogaamiye dalka ka bixin karo marxaladan uu ku jiro. Waa sii wadaynaa, waxaan weli ballan qaadaynaa hogaamiyaha la doorto oo ay hogaamiyo ay doortaan oo dalkan loogu doorto inuu madaxweyne ka noqdo, inaan la shaqeyno madaxweynahaas baarlamaanka. Madasha baadgoob ayay ahayd waa hagaag. Xubinta sicirka iyo suuqa kusoo dhawaada barnaamijka caawi daljir. Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal, xubinta sicirka iyo suuqa maanta idin ka imaanaysa degmada Burtileh. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigu Axmed Cabdixamed Axmed ee aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka briska waa $28, kiishka burka waa $33, kiishka sokorta waa $32 iyo bar, kartoonka baastada waa $8 iyo bar, canahada sada waaweyn waa $16, canahada sada yaryar waa $8, caagada saliidda waa $7 iyo bar, tobolaha saliidda waa $25, kalluunka kartoonka ambarka waa $33, afkana waa $16 iyo bar. Dhanka khudaartana kiilada barrada waa $8, kiilada basashana waa $7, kiilada yaanyadana waa $1, mooskana xabadi waa $3, batiiqana xabadi waa $8, liindhanaantana xabadi waa $1, liin macaantana xabadi waa $3, dhanka shitaalkana basiinka tanigi waa $24,
نفسدان تنقو كوبي لواتن دولار كاسكو عنتد لواتن كجي وسودن استيو دولار وقدم بين إيبك حولها كالاقلين خنفقو يلبون وستيو بغلو دولار تبا حرق نفقو يلبون وستيو تن دولار نفكو تركانا واتدواتن دولار نفكو تيغدانا والاوي لواتن دولار تيغستيا لي داو ديال وانانين تاسحون تسعركي سوق وماتن ايكا امان سدقمة بورتلي وحنا نكسو جيدين يعني احمد عبد احمد احمد وهاك قيبها دم برامج كي يعني كوسي سقي ناية مجال هذا جروا عاصمة بنتلان أقويها إن مهات جبيع يوحى وكسب عندي جاه يد علم باريس حرون تذكروا ورادت كبغرتو يدي رار سبا يقولي بقى جوجيتان كودي منطقة بنتلان وحنا بقرد عصي رار سبا أي تلنا يسي حلقي النبي الله سليمان عدبا أرنتن أيو سيق تدر وجهله وودن aad iyo aad u taariikh fog u leh oo u leh maartay waxyaabo la sheegsheego oo taariikhyahanadii hore iyo qoraayadii hore aad iyo aad u qoreen haseeshee waxyaabaha la taaban karo oo dhulka dushiisa lagu arko aad bay u yaraayeen mujtamaacaynii hore ee Soomaaliyeed ma ahayn mujtamaac wax qora ee wuxuu ahaa mujtamaac hadalka wax isu gaarsiiya marka wax kasta oo ka jiray dhulkeena waa dhumeen marka inagu xataa waa ogtihiin oo يعني أصل كتتك الصومالي ده هذا اللي بدن بعك تهاجن سبب هذا اللي كوجي تهاجن هو حوي ترى قرال بمجرين كوني سجال بقولي أفرت صدق حدواتك كهرو وحلا قري مجرين مركب وحي أي إيش شيء جيرين أما إيش أورن جيرين أما وحي دعي أما دعوين كيورمي وحي نقدين واحد مي مركب لكن أرين تان عاو أنسو جين ده نوا أرين كوسابسن إني نمركب يجو رئيس أرجنو دليله iyo qoraalo la fahmi karo oo wax ka sheegaya wixii hore iyo dhacdooyinkii hore ka dhacay xeebaheena ama dhulkeen bismillaahir rahmaanir rahiim waxa kale ku saabsan tahay arrinteenu oo macnaha ciwaan u ah sida aad halkan ku aragteen joogitaanki iyo imaatinki ilbaxnimadii reer Saba ee ka dhisnayd ama ka soo daahirtay wadanka aan walaalahan ahay inuu ku toosanay Yemen mudahaatan laga joogo 3000 sano ilbaxnimada asruntii waxay ahayd midii ugu balaarayd ee wadamadii bariga sideen wada ognahay binaadanku galbeedka iyo bariga ayay ilbaxnimadu ku soo horreysay oo xagga diimaha dhinaca binaadanka oo beerashada qoraalka oo wax qoro waxa soo dhayn bariga ku soo horreeyeen marka laga reebo ilbaxnimadii masaarida waxa weey ilbaxnimada labaad ee ugu balaaran adduunka ee ka tagtay wax la taaban karo ama meelihii wax ku caabudi jireen qasriyadoodii dhismayaashoodii biyo xireenadii ceelashii iyo qoraalo aad u fara badan oo kumanaan gaaray oo laga dhaxlay marka ilbaxnimadaas oo la ogaa inay maartay ka soo baxday jasiiradda carabta koonfurteeda gaar ahaan waddanka hadda Yemen la yiraahdo cid badan kama iyan warheyn xiriirka ay la lahayd banaanka marka laga reebo xiriirka la ogaaday oo inay Eritrea iyo Ethiopia buuraleeda dhulka buuraleeda oo Ethiopia inay xiriir ay la sameysay oo ay gaareen waa la ogaa laakiin meel kale oo adduunka ka mid ah inay gaareen horey looma ogeyn marka tanuna waxay ku soo kordhisay oo noqotay iyaga laftigoodii ama dadka ka shaqeeya taariikhdaas adduunka markii ugu horreysay ay ogaadeen inay ilbaxnimadaasu badaha ka gudubtay oo ay tagtay meelo kale waa sida hore u sheegnay waxaa jiray in cid kasta oo wax qodhay marka laga soo balaabo taariikhyahanadii hore ee Greek iyo Romanka kuwii carbeed kuwii reer Yurub ee waayay dame kulli inay ka sheekeyn jireen inay dhulkeenu ahaayeen dhul maartay ganacsi badan oo xor ah ka socday oo kaas oo salka ku hayay dhirtii udgooneyd ee Ilaahay ku abuuray dhulkeena oo sida la og yahay Ilaahay iyo xilligi masaaridii reer Fircoon iman jireen oo ay ka adeegan jireen mowduucan wuxuu markii hore ka soo balowday in dad dahab raadinayay waa waayada kamid ah mudahaatan laba sano laga joogo inay meel ay ku tarki faleen ay qodeen taasna dabeedna ay la kulmeen qoraaladan iyo waxyaabahan aynu soo bandhigi doono taa kadib anigu markaan taa ka warhelay maadaama aan arrinta aad mashquul ugu ahaa aadna u xiiseynayay aan markaas ii suuragashay inaan u tago inaan maaragtay soo fiiriyo meeshaas inaan soo sawiro inaan soo cabiro ayay noqotay marka natiijooyin ka soo baxayna waxaan rabnaa inaan hadda meeshan ku soo bandhigno caawi waxaan marka koowaad horta rabnaa inaan idin sharaxo wax yar ilbaxnimadii reer Saba maxay ahayd oo reer Saba isaga sheekeyn meeyno mar la markii reer Saba la sheego
قرآن كابا حسوسا نيسا لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن اليمين والشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور إلى آخر الآية وإلهي سبحانه وتعالى سورة السبأ كقول رمي إن هاي انقون هل كاستقناء بي حرين كودي ويناء وقرآن كشكي مركا وحي هايين مجتمع سامينا وسميتك قددك الله إلى هذا كونفورت الجسيرة دا عرفت الدقناء مركي هو روحة حرونة هنجلي مقالة لورنجل السرواح وإن كقورين ومقالة هذا ما أعرف الله إلى هذا قبل كمعرف أي قورين وحيا به وحيا هايين البحنمو آدو بلارا وحيا هايين مجتمعي دي قوري أدونك وحقوري قرآن لدى سميهي سيدا دراد التاريخ دي دعوذين كالوكو دي كالعي ويديوان قليين وحيا هايين مجتمع ديمه انت بدن وابك ويقو يكو الرئيين واقه روحي عابد جلين وح إله أما سنم أيقو يالين عساستر من ليا هذا المنقة إيو وحي عابد جلين بعيدك كان بورها كنو الأوقيسها واوين وحي كالو آد وقد ما ينجلين أو سيدي عبادي وكال أسا ما ينجلين والدين تودي هوري أو وياشو ودي هوري هسي يشي مردحي واحد عضي إن أقونا وحي من الله هنا وحن لنا نبي الله سليمان غلط وكرر شيء غير مناسب أنا وحنا كينج سليمان مركي ونبي سليمان يمن تجي سجال بقول أصلا كهر لسيد النبي عيسى وحي كده ماي وحسوق على دين تيهودا وحي كده جان إني مارت عابدان وحي أبي مركي وراء عابد جيران وحنا قاركود أي كبيرين دين تيهودا واجي دمبرة لنا عسعودي قبل كنا جيران ليا ضيا وحسوق على دين تكريستان كمركي النبي عيسى ده شيء ودين تكريستان ويسوب حضي dabeedna halka rabshad ba ka dhacday oo boqor kamida boqoradii reer ximir oo reer saba la xiriiray ayaa dad xasuuqay oo aad u dhibaateeyay diinta kristaanka qaatay asxaabul xuduud mid ay ku arateen quraanka oo laga sheekeyay ninka dadka godadka u qoray oo gubay magaalada xuduud wali suuudiya ku taala gobolka najraam ay ku taala taas marka kadibna boqorkii Itoobiya xilligaas oo isagu kristaan aha oo gargaarsanay boqorkii Byzantiska nimankii loo jiray Europe marka ka talinayay ayaa ku duulay Yemen way qabsadeen ilaa 70 sano ayay haysteen oo iyagoo markaas u heelinayay mujtamaacii kristaanka ahaa intaa wixii ka dameeyayna ilbaxnimadii reer Saba iyo reer Ximir way daciiftay waxay ahayd mid federaaliya waxa ay ka koobnayd boqortooyadii Xadarmood boqortooyada Qatabaaniinta Al-Ma'in mid loo jiray iyo dhowr kale oo yaryar oo badan bay ka koobnaayeen waxa ay ka sameen jireen dhaqaalahooda ugu weynaa beeraha iyo ganacsiga fooxa iyo xawaashka oo alaabta markay Hindiya ka timaado amba Soomaaliya laga soo qaado in xeebaha Yemen lagu dejiyo dabeedna ay kolonyooyin ama convoys awr ah ay qaadaan ilaa ay Yurub ka tageyso marka cashuur badan bay ka qaadan jireen hase yeeshee markii ay Greco-Romaniska markii ilbaxnimadii Masar ay duntay oo Romanku ay qabsadeen Masar ayaa waxa dhacday nin dalmareen ahaa oo magaciisa la garan waayay laakiin qoraalkiisa la helay ayaa ka soo dhoofay Berenice magaalada oran jiray Masar isagoo maray xeebaha Soomaaliya dabadeedna raas casayr ka wareegay ilaa Muqdisho buu gaaray Hindiyu tagay Sri Lanka uu tagay ilaa Iran buu maray wuu badbaaday doonidiisa ma degin wuxuu ku noqday Masar oo markaa ay Roomaanka ka talinayeen markaa wuxuu ogaaday ninkaasi Mansuunka dabeylaha Mansuunku soo shaqeeyaan dabadeedna waxa dhacday suuqi Masar iyo Yurub iyo Roma alaabtii ay marin jireen jasiiradda Carabta oo awrto ay qaadi jiray oo ay boqortooyinkaas cashuurta ka qaadan jireen ayaa badal la mariyay sidaas daraadeed boqortooyinkaas wixii waayeen lacagtii ay ku shaqeyn jireen iyo cashuurtii halkaas ay ilbaxnimadaas ku kala firirtay aqoonyanka mahad jabiya ayuu kaasi ah gudaha barnaamijka caawi dirtiina qodobkaas ay ugu dambeeyay aniga MCI ay idan la socsinay barnaamijkan mid intaynu ku kulmi doonaa nabadgelyo.